سيدا توبك هذا مش أكترتان مانت سوماليا دارشوك بالحال هيا قف وحكر كهله مركز وحاي وصار علي واجي عرت ننفنانها أو شيء أو تيجي أبو مصطفى باوروط هذا هس هس ترى هذا كرسي عصر عاشق أو هس تكلم إلى كرسي سبعة كرسي عصر عاشقين يعني هي كل جود كرسي ودور دايم عرفتي وحاي مركز واحد اسمه دينايو محل يا جبه هني هي أما واحد لوب هني حتى مركز ما دام الدورش صار له هاي وحان إلى أمضى كبرى رجي وقته كلامي يو ما أنت الصومالي ماشي مرسو at least سددت أو كبرى رجان لحلي برود قدام بيسي دراسات بن كجرم أو بارتان بارتان قسم بروح قصبة شامان تأمر بينها كان إن اللي هو ده مركب كوة and صوماليا وقرن بربري أما فين استدوا هذا قرن كاس بربري مركب وهو باهي هين لبسه قرن كاس مركب بربري وهو باهي هين لبسه بسبيه مركب ترانزيشن كسرو تهيبة دورو دي كومل قارب وعلى قبح كومل قارب دي مركب نقبحي أيضو أو واحد نور بسنجر أيها دانا وحال لسكو أفكارتي انترناشنال كوميونيتي إن صومالي كومل قارب نقبحي أيها حد استانع طي واحد وربا أنا مركب حنكو دورا شن موضوع إن نلقر ربينا نصمينا شن شيء أو فرماجر نلقر ربي حسن شن محمود نلقر ربي شن تاس شيء لما صمي مركب شنطة شيء أنا عم كده ده أما فيكسينج فيل بستين قرن كي تجاوي إن لا سوكو شنطة أربعة ما بحنا إن بروفيشنال فش فدرال كونستيتيوشن ما تبستر محل يري والفدرال كي نوا قبيو لكن مكي عاد كم الجانب مك بحضان فدرال كدستور حتى ميستر سد أول أحسها بدل تميستر تا دستور تميستر هاي دي نقول دستور لفت كيسا شيء جاي ولا يجي وقبيا هاي هلا إذا ماستر دستور كان هاي إنه قبيا بشيء جاي قدم كلا بعد وحط هاي سوماليا إذا بشيء جوزه وبحان وحاسة مستان إذا مو كي ما هذه سوماليا أقدم دولة جبرة كستو شن كل مرة ويرت هاي إلا تركم هلا قصوا أروريو مركز سكوت دارو شن لا تنوح إلينا قطع فصدر isku geeyay tabar fiican u sameeyay ciidamada ajnabiga tan hayn ka baxaan laama qof ciidan shisheeyo joogo xurriyad ma haysto ama waxa jiro wax dhaho sovereign gap waxa uu ku magacaabo Ashraf Ghani oo ah Afghanistan wasiirka dhaqaalaha buu ku qoray oo leeyahay fixing failed state chapter waxa uu leeyahay anaga hadaan isku Afghanistan isku mid aanahay ciidamada Ingiriiska iyo Mareykanka iyo NATO joog anaga ciidamada Afrikaan aanan la joog isku problem ma ma marku wuxuu yiri xurriyad ma helayno ilaa ciidamada ingiriiska mareekanka ay la joogan waa inay baxaan ciidamada afgaan la taabar the same thing annagu waxaanu tahay security architecture waa la idin maalgelinayaa waa la idin habaynayaa sameysta ilaa maanta lama sameyn federaalku waa qabyo ciidamada lama dhisin waxa la dhahay good governance sameysta ilaa dowladdu ay waxa ma haysiin waa finish good governance is a best good governance waxa laga wada wasaaradiin aan noqdo wasaarada shaqeynayo hadda wasaaradaha waxa isku wasaarada caafimaadka waxa caafimaadku waxa ka maqan waxbarashada waxbarasho ma jirto beeraha maxay beer waxa ma jiraan ganacsi macnihi magac un ba meesha yaal lama yana hoos hadda virus waxa ma jiraan waa ibr soo barka si corruption ka loo dagaalamo system financing system hala sameystaan yiri shirkii process la isugu tagay ayaa waxa loo balan qaaday Soomaaliya lacag 9 bilyan ah lacag aad u badan waa marka la fiiriyo oo waagi Xasan Sheekh Maxamed loo balan qaaday shardiga lagu xiray waxa ay ahayd new deal ka in financial system oo transparent in la sameeyo xogaa yar lacag aan u tijaabin lacagta saxna loo musbaasuqay sheekadaas tan waa bal iska ilooday waayo iska burburtay qof wax ka qabo ma jirto good governance meeshii ay maraysay toban sano ilaa hadda maraysaa
maxkamad uu ka dacwoon karo hadii la dhaco hadii dadkiisa la dilo hadii caruurtiisa wax loo geysto ama maaragtay hantidiisa la dhaco maxkamad uu u dacwoon karo dhisma waa shan transitional federal government laga baxay oo dowlad rasmi loo gudbay shantaas odob ilaa ay hadda lama qabo wax laga qabta ma jirto marka kuwan oo haddaan ka hadlayno waxay ay u ahaayeen aas-aas dowladnimada soomaaliya la dhiso aas-aaskii dowladnimada soomaaliya ahaayeen shantaas odob ilaa ay haddana waxba lagama qaban marka waxaa meesha imaanayso haddii marka saas ay tahay toban sano ee naga dhunto ummadda soomaaliyeed maanta challengeska ay wajahayso ama khatarta ku soo foolla maxay tahay marka what are the challenges facing the Somali people khatarta soomaaliya kusoo wajaha maanta maxay tahay oo dowladnimadu waa dhismi laadahay wax alla wixii dadaadaho laga rabay waa socon layihiin meeshiiya la joogaa transitionkii unbaa weli la taagay say waxu jiraan marka marka haddii aan soo koobo soomaaliya haddii la rabo dhibaatadeeda in la taxliiliyo war dhibka qof bukaan hadduu kuu imaado ninka dhakhtarka wuxuu fiiriyaa bukaankan maxaa ka khaldan markaasuu dhibaatooyinkiisa wuxuu dhahaa kow labo saddex afar dhib ama shan dhib wuxuu qabuu sheegaa dhibaatada soomaaliya haysato maxaan kusoo aroran karnaa kow qarankiiyaa naga baaba'ay marka markuu ninka qaranku uu haysanin dhibaatada soo gaari karto cid loogama sheekeynayo soomaaliya dhan way ka warqabtaa la-anna qarankeena baaba'ay waxaan iska noqonay dad iska daciif ah oo aan tabar lahayn qofka soomaaliga aan meel uu haybad ka leeyahay ma jirto qofka adoo brit aniga hadda anoo british passport wata haddaan maraykan ka tago ninka caddaanka markuu arkay inuu wejigii soomaaliya wuxuu leeyahay xagga gal xag gal waxay odaa gooyigiiga bixina laynka gooyi waa inay igu haysto intay ka timid war hadda ani brit wa passportkan haystaa iska dhaaf waxaas magacaaga meeshaa ka timid scrutiny wax haddaa lagu gelina aad baa lagu dabagelaya because qofka aad tahay dartiis okay waddankeenii waa burburay qabyaalad waana haysata ayadan dhibaatay nagu tahay qabyaaladii leanna qarar maadaama una jirin qofka qabiilka unba awood u qabyaalada ayadan dhibaata xugle nagu haysaa argagixisadii dhibaatay nagu haysaa dad diinteenii sharafta lahayd ee aan weyn allahayn kusoo dhaqmi jirnayne dhibaato aad u fara badan baa naga haysato waxaa kaleto dhibaato nagu haysta corruption ninka madaxda ah oo kursi u orday wax kale ma rabo jeebkiisu rabo inuu lacag ka buuxsado bis asaga naftiisa nafsi waa lacagtiisa jeebkiisu geena ee kama fikiray wax kale waxaa kaleto dhibaatada shanaad oo la haysata ay tahay wax la dhaho dibudhac dagaaladii faraha badnaa waxay keeneen inaan adduunka dhan dib uga harno soomaaliya kaala kab macalimiinta primary school kenya laga qaadaa macalimiinta ninka guri dhisaayo oo hadda ka hor mashruuc baa joogay oo qolo wall bankiga ay maalgelinayso laga dhisaayay kismaayo wasaaradaha waxaa loo dhisaayay guri waxaa la waayey guri shaqaalihii dhisi lahaa kuwii fargaasi lahaa wixii dhan waa la waayey kenya laga doonay haddii aad rabtid malkaan wax ku hagaajiyo kenya laga doonay micnihii burburka iyo dibdhaca soomaaliya wuxuu gaaray meel aad la yaabayso oo aad iyo aad khatar u ah meesha laga dibdhacayna hal dhinac maaha nolosha oo dhan waay meel kasta waa laga dibdhacsan marka shantaas dhibaataan haysato anaga saan kusoo koobay waa failed state waa tribalism terrorism corruption iyo backwardness backwardness oo ah takhalluf ama dibdhac zaa'id ah ummadda soomaaliyeed ku jiro marka laakiin shantan waa qandho iyo qufac ninka qofka bukaanka ah oo qufacayo qandhaysan dhibaatada qandhadii qufaca maaha wax kale ka hoose cudur ka hooseeyaa jiro oo qandhadii qufaca keenaya marka aniga waxaan qabaa matalan oo kale aan
sawirkan aan ku soo aan tusaale uga dhigay maabkii soomaaliya waa u jeedaan maabkii soomaaliya waa kaasa waxaan ka dhigay qof waxaa ku jira qofkaas lix waran ayaa jirkiis ku jira waa jirkii soomaaliyeed waa qofkii soomaaliga ahaa maabkii soomaaliya jirkii soomaaliya ka dhigay lix waran baa qofka soomaaliya ka taagan lix waran ayaa ka taagan midka madaxa uga taagan waa ujeeda waa qabyaaladii waay midkaas kale corruptionkii kaas kale waa argagixisadii kaas kaleto waa political violencegii micnihii kan uhoo failed state kaas kalena waa bad leadership dhaqankii soomaaliya ku baysgaliya dhaqanka soomaaliya waxaa laga wadaa qofka nin baa warmo badan ka taagnaay waxaa la yidhi warwarankee kugu darman kaasiibna warwiin horta aanoo taagana dhiigbaxayaaye waranka salka iiga jira iga bixiya aan fariisto horta markaan fariisto kuwa kale halaal xaq iiga bixiya marka kan inta madaxa iga jira kan wadnaha iga jira kan dhabarka laakiin horta kan iigu darane kan iga bixiya ani marka waxaan u arkaa soomaaliya waranka ugu daran oo u baahan tahay in laga bixiyo waa midka salka ugu jiro waana bad leadership hogaamiye xun waay marka hogaamiye xun anagu mar walba waxaa laga hadlaa hogaamiye fiican hogaamiye fiican oo adduunka maanta haddaad fiiriso hogaamiyeyaasha xun aa badanba oo kuwaas baa laga hadlo annagana waaba nagu badan yihiinba waaba annaga soomaali haddaan nahay waay soomaaliya ay madaxweyneha hal mar ugu doortaan laga bilaabay lixdankii ilaa hadda weli lama sheegin nin laba jeer soo noqdo hal maraa la doorna hore u baxaa soomaalida maxaa ka khaldan nin ay oo indhooda qanciimo waayo maya soomaaliya waxay u baahan tahay nin statesman o dhaho oo qaran dhise la dhaho qaran dhise